wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland ayaa waxay xarunta wasaaradda ku qabatay kulan lagu daafurayay isla markaasna lagu dhaqangelinayay buugga hagaha habraaca fidinta nidaaminta iyo badqabka korontada Soomaaliland. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda oo ugu horreeya wasiirka wasaaraddaasi agaasimaha guud iyo agaasimo waaxidyada tamarta iyo qorsheynta, waxaa iyaguna kulanka ka qayb galay madaxda shirkadaha korontada dalka iyo xubno saraakiil sarsare ah oo ka socday ciidamada ammaanka. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda iyo agaasimo waaxidka tamarta oo halkaa ku soo bandhigay qoraal ka turjumaya qodobada iyo waxyaabaha uu buugga ka kooban yahay amba uu xambaarsan yahay. Shirkan aan maanta isku nimid waa shir muhiim ah, amba sistemkii dabka amba qaabka uu loo isticmaalaha shirkadaha u isticmaali lahaayeen markay doonayaan dab ay fidiyaan. Waa kastaaba wuxuu leeyahay kitaab loo eego, waa halkii loo eegayey iyo sistemkii loo marayey ee standardka ee la isla yaqaanay. Saad ka warqabtaan haddii nimka baxno, waxaad moodaa inay meel kasta aysan isu barbaryacayaan oo aysan isu wada jeedhayaan, isu wada hoos marayaan, isu wada dul marayaan. Magaaladiina ay foolxumo weyn ay ku hayso dhinaca bilicda kobcinta heerka aqoonta ee xirfadlayaasha ka howlgala aagga tamarta. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ku hadlaya afka shirkadaha korontada ee dalka ka shaqeeya oo dhankooda soo dhaweeyey buuggan, sheegayna inay dabaqi doonaan qodobada buuggan ku qoran. Buuggana waanu raacaynaa annagu dannoo yahay, tacab badanna waa la geliyey, injineeraha ka shaqeeyey. Laakiin maalintii hore hadal baan idho dee kitaabka Ilaahay unbaa saxeeya, haddii aan wax khalada ku aragno waanu soo celinaynaa. Oo injineeradu markaa dee had iyo jeer waxbaa soo bixi kara. Waxaan leenahay halkaa dib ha loo review gareeyo, wax walba dee review bay u baahan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shirka. Shirkaduna way soo dhoweynayaan wasaaradda iyo la shaqeynteeda iyo wixii wanaagsan inaan wasaaraddeeda had iyo jeer kala shaqeyno. Wixii khaladana aanu ka toosino aad baa u mahadsantihiin. Ku dhiirataan inaad fulisaan buugga, annaguna aanu idinla howlgelino haddii aadan ka dhigo. Gabagabadii waxaa kulanka soo afbeeray wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Soomaaliland mudane Jaame Xaaji Maxamuud Cigaal waxa uu ka waayay warramay maraaxilkii kala duwanaa ee korontada dalku soo martay iyo dhibaatooyinkii iyo caqabadihii ka dhalan jiray nidaamkii iyo qalabkii hore ee ay ku shaqeyn jireen. Waxaana wasiirku tilmaamay siday laba maarmaanka u tahay in la bedelo nidaamyadii hore, isagoo shirkadaha dalka ka shaqeeya korontadana ku amray inay ku dhaqmaan buuggan, ciddii diidana ay tallaabo sharci ka qaadi doonaan. Inaynu halkan ku soo gebagabayno howl muddo sannada socotay oo ah hagidda koronto fidinta iyo dhisidda korontada. Marka hore dhisideeda waa in la hagaayo, hagidda yeelataa oo nidaam yeelataa, fidinta la fidinayaana ama meesha loo jiidaya ama ha la jiido ama dib habeyna lagu sameeyo iyaduna waa inay yeelato nidaam. Marka nidaamkii oo dhammaystiran ayaanu halkan maanta aynu ku soo gebagabaynaynaa kuna wareejinaynaa shirkadaha korontada si ay u fuliyaan oo u habraaca u raacaan markasto ama ay dab dhisayaan ama meel koronto laga dhisayo mashruuc ama la fidinayo. iyo jaantuskan waxaynu samaynaynaa kow, inaga oo si loo ilaaliyo badbaadada nafta iyo maalka mujtamaca Soomaaliland, ama muwaadin ha noqdo ama mid safarku yimidba ha noqdee, badbaadada nafeed iyo ta hantiyeed ee ummadda. Maxamed Xasan Daacad, SAB TV, Hargeysa.